Bismillaahirrahmaanirrahiim dhamaantiin ba meel kasto dunida dacaladeeda ka joogtaan waxaan idin leenahay caweysin wanaagsan barnaamijkan xulka ah ee quruxda badan waxaan ku sii sabootiyeynaa walaashayo ahna de 10 jeer bay ahna tahay hodan cabdiraxmaan dheere iyadoo xaajigeeda sii sabootiin doonta isku dubaridka iyo qabanqaabada barnaamijkaasi quruxda badan waxay noo soo agaasintay khadra axmed waa dee oday xaajiyadiisi xaajiyo magac miskiin lagama aha waa hagaag aan ka soo bilaabo isaga laftirkiisu iminka waa ahnaahnaayo wuxuu wataa kaadhadh badan iyo darajooyin badan buu wataa heesaha ugu badan ee caawa la qaadi doono isagaas kale abwaanka dee beryahan la holin waaye laga daba dhacay cabdiraxmaan oday aan ku xigsiiyo maxamed axmed bakaal ciro xaajiyadiina waa garab fadhida ifraax xargeysa weeyaane lamaanihii jacaylka qarniga iyaguna dhinacan iga xiga oo caawa laftarkayguba waxaa hadalkaas ugu dardaraya waxa weeyaan waxaan dareemayaa sii kala tegistoo calooshi bay xanuuntahay xanuunkan kula dareemaya maadaama qof laga maqanaan ahay aniguba halkaana cabdifataax mukhtaar baa fadhiya isaga laftarkiisu waa ahna weliba weeyaan laxanka musishan waxaaba uu isku wada darsaday annaga iyo waqal iyo kooxaha kale ee halkan ku sugan dhammaantayo barnaamijka ayaan bilaaban doonaa talooyaan ku bilaabaa aan ka soo bilaabo aan aada u eega bal xagga mursal waxaan u heesiyaa xaajiyadeyda maadaama iga tegeysa waxaan leeyahay waa heesa maana eriyada waxaa sameeyey iyo laxankaba sikariye kobciye muusiga waxaa tumay mawrid xas faarax oo etoobiya joogan isna aada u salaamayo xaajiyadan ku sabootiya balcaawa heesta dadka kala maqanna waxaan leeyahay markay xaasuusku idin ka tegaya kiniinkiina naxiista sii cuna waa hagaag heestaasi mursal ayaynu ku bilaaban doonaa iyo sii sabootinta xaajiyadda labada mid adan
Aku